maanta muuqaalkan waa muuqaal aan ku qarxinayo lacagta aan ka sameeyo YouTube-ka. Horey waxaan muuqaal aan kaga soo sameeyay lacagta aan ka sameeyo Facebook-ka. Dabcan taxanahan Facebook aan kaga hadlay waxaan ku sheegay wax kasta oo ku saabsan sida Facebook lacag looga sameeyo adigoo Soomaali jooga. Maanta waxaan arki doonaa bal lacagta laga sameeyo YouTube-ka. Muuqaalkan sidoo kale waxaa ka horreeyay muuqaal aan ku hadlayay YouTube-ka sida looga shaqeysan karo, sida YouTube loo sameeyo bilow ilaa dhammaad. Waa taxane kale muuqaalka muuqaalka xigan insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kale oo quseeya YouTube-ka iyo farsamooyinka qarsoon ee dadku aysan badanaa wada aqoonin, laakiin muddo gaaban aad ku gaari karto 100 kun oo subscribe ama 1 milyan oo subscribe haddii aad dadaal ka sii wadid. Dabcan anaga hadda 100 kun subscribe muddo gaaban aad usoo gaarsiiseen, dabcan waan idinkaga mahadcelinayaa. Marka haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, nagu soo bir subscribe button taaba insha Allah, aad u mahadsan tahay. Like haddii aad muuqaalka saartin, runtii waa kaaga mahadcelinaynaa. Saaxiibada commentki ugu dhiirri gelay, runtii saaxiibada waxaan leeyahay la'aanti wax ma qaban karneen, marka aad u mahadsan tihiin. Okay, anyway, muuqaalkeena maanta geli doonaa insha Allah shaashada YouTube-ka. Si markay caadi isu dhex gashid, waxaa halkan ka arki kartaa channel dashboard. Sidoo kale meesha hadda aan joogo waxa waa YouTube-ka tagtay, kadibna YouTube studio tagtay. Muuqaalka sida loo tagay dadka aqoonin, muuqaalka kan kuriya ku soo sharaxay dib u soo daawo haddii aad la socotiin hore u soco. Okay, haddii halkan aad timaado marka last video performance, halkan waa channel analytics. Halkan oo kale aad hadda kor marno kale video ugu dambeeyay waxaa daawatay dabcan 5700 qof, waxaa commentay 700 qof, waxaa like saartay 800 qof. Rankiga marka la fiiriyo muuqaalada aan soo dhigo markay intaano saacadood ama hal first one day iyo 19 hours, yani maalinta ugu horeysa ilaa 19 saacadood ugu horeysa badanaa waxaa daawan jirtay, dadka daawan jiray haddii loo fiiriyo muuqaalka waa muuqaal aad u liito. Marka loo fiiriyo muuqaaladii hore wuxuu galay kaalinta 7-aad. Rankiga waa ujeedaa ranking by views kaalinta 7-aad uu ku jiraa, ma fahamtay? Marka 6 video oo muuqaalka ka fiicnaa ayaa hore usoo dhigay. Marka muuqaalka waxaa tusinaysaa dadka inaysan aad u sii daneynaynin waxyaabaha la xiriira sida YouTube lacag looga sameeyo. Marka haddii macluumaadka aan aad loo daneynayn kuma sii badiyo oo waqti badan la sii geliyo, waxaan jeclaa marka dadku waxyaabaha ay jecel yihiin inaa idinla soo wadaago, sababtoo ah mar walba waxaa muhiim ah marka YouTube ka shaqeynaysid inaad ogtahay dadku waxay rabaan. Dadku waxay rabaan haddaad usoo gudbisid waa more maaragtay adigana aad ku dhiirin kartaa macluumaad soo gudbisid, iyagana asal jaan qaadi kartiin. Laakiin waxa adiga rabtaa YouTube soo gelisid lacagna kama sameyn kartid. Midda kale muuqaalka intuu socdo talooyin iyo qarsoon ayaan kuula wadaagi doonaa. Marka wax walba si degan u daaw insha Allah bilow dhaadhamaad. Haddii aad sii shargaraysan runtii waxaa taa qof qalbi furan aad u mahadsantahay. Qaybtan contentiga waa muuqaalada aan soo geliyay YouTube-ka. Video ugu dambeeyay waxaan soo gashay 20 bisha February. Maanta taariikh waxa waa 22 bisha February. Good. Muuqaalkan hadda fiiri January oo dhan waxaan wax soo gelshay dhammaadkeedii. Mujida January 21-deedii muuqaal soo gelshay. Okay. 21 January, 24 January, 25 January, 29 January, January 3-deedii. Taas macnaheedu waxa waaye January ilaa ay kasoo gaarto ay 20 kasoo gaarto wax video ma soo gelin. Okay, taas waxay kutusinaysaa marka sidoo kale fiiri halkan January 21-deedii iska dhaaf. Waa January 21-deedii waa markaa fasaxa kasoo laabtay muuqaalada aan dib usoo bilaabay, ma fahamtay? Marka October, November, December saddexdaas bilood oo dhan YouTube offer ka ahaa, ma fahamtay? January dib usoo laabtay markaasaa muuqaal inaa soo geliyo dib u bilaabay, ma fahamtay? October muuqaalkan soo gelshay, muuqaal October 2-deeda soo gelshay, October, November, December. Okay, good. Marka waxay ku tilaysaa marka 3 bilood ilaa 4 bilood January, maadaama aan 1-deedii ilaa 20-deedii aan wax soo gelinin, waxay ka dhigan tahay aan wax soo gelinin, ma fahamtay? January oo sababta waxa la xisaabinayaa YouTube-ka ogtiin lacagtiisa waxa la soo diraya 1-2 bisha meelaha la soo diraa. Marka almost bishaas ma shaqeynayo, ma fahamtay? 4 bilood aan shaqeynayo lamid tahay. Analytics-ka iimaanina marka qaybta analytics-ka waa ujeedaa keyd app your journal got 192% more views than usual in the last 30 days. Yaani jeneralkayga inuu kor u kaco ii sheegaa 192%, ma fahamtay? Sababtoo ah muuqaal ma soo gelin jiray last 4 months, waxaa dib u bilaabay January. Marka taas waxa ku tusinaysaa marka inaan 28 maalmood soo dhaafay, waxaan ku guuleysan inaan sameyno 282 kun oo maaragtay views, 16 kun saacadood, 10 kun oo maaragtay haddii ilaahay ku roon yahay oo subscribe sameynay 28 maalmood soo dhaafay. Sida caadiga ah marka saaxiibyaal, markaan runtii idin sheego YouTube-ka lacagta caadiga ah ee aan ka sameeyo bishii markaan caadi u shaqeynayo, tusaale kale Febraayo hadda waa shaqeynayaa, Febraayo muuqaalo badan soo geliyay, marka 2 maalin kadib hal video soo gashaa, waxaan isku dayi doonaa insha Allah wixii intaa ka dambeeyo maalmaha soo socda inaan maalin walba video cusub soo geliyo, sababtoo ah waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay waqti intii hore ka badan aan u heli karo YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-ga iyo sidoo kale TikTok-ga. Qaybtan waa qaybta contentiga. Contentiga oo kale macluumaadkaaga sidii u kala daawashay badan arki kartaa, ma fahamtay? Macluumaadka hadda muuqaalkan oo kale muuqaalada oo maaragtay ugu daawashada ku jira, muuqaalada maaragtay ugu daawashada badan arki kartaa top views,
مقالات ugu fiicnaa aan soo geliyay waxa kamid ah مقال كان وكاله صدق وفاء دعوتي كان واحد دعوته 10,000 قف marka halkan yani go'aanka marka video diyaarinaysid inta video diyaar go'aanka halkan lagu qaataa ma fahanta okay good marka qaybta audience iyo dadka adiga channel kaaga ku xiran halkan laga fiiriyaa dabcan subscribe ka u jeedaa waa 10,000 last 20 days ee waxa dib ugu soo laabtay channelkayga oo yani macaamil ah 4,000 qofood oo return viewers last 20 days sidoo kale unique viewers waxa leeyahay dad aniga gaar ah oo xiran saaxiib ah oo gaaraya 83,000 marka runtii ina mar walba ka warheysid aad janaalada dadka aniga igu xiran ay badanaa ku jiraan waa kuwaana janaalada saaxiibada ee daawadaan waxaa ku ka ah channel yuro audience voices sharma boy 1.6 million dad badan oo soomaali ah daawado yar sharma boy fanaawin waay asad xajo nicaana waay ogaansho waa nin caan candala ah geela bashiir waa nin caan candala ah maxamed qadar waa nin caan candala ah intaan wadada marka waa janaalada waaweyn ee soomaalida ee dadka aniga muqaalida daawado sidoo kale ay daawadaan mafahanta marka inay ogtaha waay dadka adiga saaxiibadaada maxay daawadaan maxay jecel yihiin su-aalo kale hadda waxaa inta positive ah sharma boy waa fanaan asad xajo waa entertainment maxamed qadar waa ciyaaro saddexdaas niish waa saddex niish oo aan kala duwan shaqo isku malihin taas waxay ku tusinaysaa marka soomaalida guud inaa dadkaas wadaagno okay hadda waxaan firinayaa marka dhaqaalaha hadda waxaa soo imaanay lacagta saxda ah ee aan ka sameeyo youtube-ka ee qiyaas ahaan maalintii lacagta aan shaqeeyo waxaan arki doonaa bishii inta aan shaqeeyo lacagta saxda ah youtube aan ka sameeyo halkan aan ku arki karnaa revenue markaa timaadid hadda halkan waxaa arkaysaa $389 inaan sameynay last 28 days waa $400 marka $400 hadda bisha waxay maraysaa maanta 22 almost waxaa haystaa 8 bisha ku dhamaanaysa Febraayo waxaa haystaa almost 6 maalmood 6 maalmood waxaa laga rabaa wiiraan aan ku sameeyo $300 ama maaragtay wiiraan inaan ku sameeyo maaragtay haddii ilaahay yiraahdo $400 sababta aan si celcelis ahaan youtube lacagta saxda aan ka sameeyo markaa runta sheego badanaa waxay u badan tahay $600 ilaa $650 markay waaw dhahdana $1,000 gartaa marka siiris aan kugu sheego marka hadda maadaama 4 bilood la soo dhaafay aanan shaqeynin oo wax YouTube video aan soo gelin kala ogtihiin saaxiibada gaarka igu xiran oo badan aan ku mashquulay runtii hawlo kale iyo barnaamijyo kale aad runtii aad ii mashquulay hadda nasaas ay tahay lacag ka sameeyay YouTube oo shaqada isoo dhacaysay laakiin insha Allah waxaan rabaa bishaan wixii ka dambeeyo maadaama 100 kun soo iskaga soo dhaafnay maadaama aan waqti badan heli doono 2024 waxaan qasabaa bishii inuu sameeyo YouTube kan hadduu Ilaahay raado 1,500 $2,000 meel haa hadduu Ilaahay raado insha Allah waxaan ku xiran tahay saa video soo gasho hadda ma video soo gasho hadda ma engagement helo hadda ma support helo maaratay waa caadi lacagta dhimaa laha mid kale muhiimada lacag ma aha muhiimada waxa waaye waxa jecelsha inaad dadka la wadaagto aniga waxaan ka shaqeeyo waa crypto currency waa ogtiin la wadaaga waxaan ka shaqeeyo waa online business in aad dadka caawino waa hobbigeyga balwad aan leeyahay waxay tahay in aan qof caawiyo ama qof aan information la wadaago waa balwadeyda ma fahanta ma aha wax aan isku dhibaya ama wax aan wax ka raadinayo ma fahanta hada maalintii lacagta sameynaa fiirin doonaa maalintii fiir hada halkaan aan fiiri $21 shaqeynay maalinta 19 bisha maalinta $21 shaqeynay maalinta $21 shaqeynay maalinta waa naga jeeftay $8 shaqeynay maalinta ay idinow Soomaali maalin jimca waa Soomaali jimca badan aan daawadaan okay maalintan khamiis ay ahayd $43 shaqeynay oo khamiis dadka ay wax daawan yaa may waxa laga yaa muqaal xisaab badan soo gashay anyway saaxiibyal maanta waxaan la wadaagay macluumaad runtii personal ah dibna ma ahan waa caadi marka aad ku dhig xukun la wadaago marka tan waxay tusinaysaa marka celcelis ahaan maalinta waxaa shaqeeyaa $20 so far jinaalka aanu hadda wax badan soo gelinaynin runtii ayna tahay inaan wax badan soo geliyo marka insha Allah celcelis ahaan waxaan dhigi karaa YouTube waxa bisha laga sameyn karaa lacag $600 ilaa iyo $600 ilaa $700 haddii aad dadaashido maalinkaas aad video soo gelisina waxaad ka sameyn kartaa ilaa iyo $1,000 ilaa iyo $1,500 ka badan waxaad ka sameyn kartaa Facebook iyo YouTube ayaa lacag badan insha Allah labadooda soo baraya ku sameyn doona muqaalada soo socda insha Allah haddii aadan weli channel ku soo biirin saaxiib ama ay tahay ku wareysay muqaala aniga aan soo jeedin aragtid waxaan ka hadalnaa ganacsiga online-ka ah fursada dhalinyarada is horumarinta iyo sidoo kale sida looga xeeladeysan karo looga gudbiyo caqabadaha ka jira dalalka Soomaaliyeed marka aad kaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga ah idin marka ku meel halkaan isku wadin leh nabadgelyo insha Allah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh